السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او ناكسن داود يالي دلهان تيم بميل كستود عالم كي نغا داوانيسان كسو دواد برنامج كبلشيد او سيدة توسكا هادو غلا سعطان تيفيق عالمي غاهي كالسان حرون تو كلية هاي كالبيت كمغالة دلندن داود يالمات برنامج كوحا ايغو عزومن ياسين بلشو ايو نظيف علي نظيف خارن اورونتي اه ايغو ان هالكميان حقا سياسة دا ايولي بنواد اه ان ياسين بلشو كم او اه ساقو قدومي كحوين كغلا قورتي دا iyo nadiif u ah gudoomiyaha haweenka UK aad baan idin kugu soo dhaweynaya marka ugu horeysa TV-ga caalamiga ah ee Kalsan iyo waliba London Yasin iyo Abdirsaq aad ugu soo dhaweynaya Abdulqadir Sule ay khair Allah ku soo Kalsan TV-na martiqaadkii maanta nagu soo martiqaaday ayadoo ka dhidhinaysa calanka Soomaaliyeed maalintii maarta 13 leegada ee halganka ay bilaabeen si calan Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed lagu mideyn laha aad iyo aad u mahadsantahay Abdirsaq عبدالرساق عبدالرساق سولي ووريهينا اي تي في كالسان اي امد الصومالية الدافها دعالة الدوك لغداوني سوى محاند الله يهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان عبدالرساق وكما سنتا اسمات دادي مانت خصوص ما اسواي الالة اللي سنتا واتحي انا قونا وانا دين كاقم هاد علينينا ان سيدادو سو اي دين ان روتي عزومات دان دين في ديني ان سيدو كلانا وحان وكسون هاي ان شاني طبن كمي اني تاهي مالين ان قيمة ادوين ولي امد الصومالية اسلام رهان تاسنا اي عان كتاهي سدحي طبن كي هالقمية شاها اي قرن كا ان صومالية سو دغيي اسوائل لو معيمي ان وان كفر حسنا هنا المانتا رنتا ادبال دقنو اسلام رهان تاهنا ان هالكان كفلان قينو aan hadii markaa ugu horeysa naasiin adiga aan kugu hormaro adigu aad u mahadsan bal waxaad markaa ugu horeysa wax nooga taabataa sidii ay ahaayeen iyo qaabkay ku bilaawdeen iyo maaratii ahmeediyi ay u lahayd umada Soomaaliya 13kii SYL Soomaaliya ee gumeys ku jirto bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wasalaamu ala rasuulillah ayda Soomaalis markaa gumeys ku jirto oo gumeysiga isku beddelay ingiriiska iyo talaaniga Soomaaliya ay umad aad iyo aad maartay muxuu aha iska nimaadiga maartay dad xoolo raacatay iyo xoolo dhaqata aqoonyahankoodan oo aad iska yaraa u gaabna cilmigan oo aad u yaraa tacliintan aad u yareed ayaa 13 dhalinyaro ah oo markaas 1943 kacay ka horna xoogaa waday ilaa 40kii waday maartay muxuu aha xarakaad yar oo soo saada oo guriga lagu qabanayay ahayd markii dambe ay kala ay ka codsaday dowladda Talyaaniga ayagoo kaalinayaan gabadha Soomaaliyeed oo markaas ama u shaqeynaya hay'adii u shaqeynaya ama ciidamadii maartay muxuu aha Talyaaniga dadka u qortay sirta usoo gudbinayo ayaa iyagu dhalinyaro ah da'doodan aad u yartahay ayaa waxa la ilmiyay meesha intay dhumi lahaayeen waa niman macnaha idinla shaqeyn doono idin kaalmeyn doono sida gumeysi looga raadido dad idin shaqeeya la abuuran layir ayaa in shaqey ku bilaabeen kaas ahayd aad iyo aad yar maartay markaas muxuu aha dhalinyaradaas 13kan oo kala fikrad ahayn oo kala isku cid ahayn oo aan Soomaalidu isku gobol ahayn oo isku degaan ahayn yaa waxay garteen in umadda Soomaaliyeed ilaa meesha waqooyi ilaa galbeed ilaa iyo bari inay isku keenaan oo ay ka raadidaan in hal calan la yeesho in umadda Soomaaliyeed gumeysi iska qaado oo yaruu iska qaado ay calan yeelato ay xorriyadda qaadato ay gaarin intaas waxaad ogtahay marka qof uu kaco waxaa ka shaqeynayay rag wanaagsan iyo rag xunba gabdho wanaagsan iyo gabdho xunba oo gaalada u geynaya dadkan waa dad siyaasad wato ee dad kala booto maaha dadnaha oo maarta barya Talyaani iyo baro Ingiriis iyo way jireen ilaa adduunkaas oo Pakistan ka jirto dadkaasi way qasayeen si loo celiyo ilmaha yar dhalinyarada oo kacay si maarta barnaamijkooda loo helo albaabkooda dad isku dayay laakiin ilaahay wanaag ilaahay baa maarta wax walba wato karaamada ilaahay wanaagiisii oo umadda Soomaaliyeed u gartay ayaa ilaahay nolkaas karaam ku siiyey laakiin waxa ay mudnaayeen ilaahay hadda yani macnaha lama marsin marka insha allah barnaamijka kulli waa sii socon doona su-aalaha hadna kadd waxaan leeyahy waxaa lagu aasaasay gabdho Soomaaliyeed iyo ciidamada kuwii ku jiray oo kaalmeynayo ayaa iyaga fursadaas siiyey shilimaadkii ka urursanayn maa isugu imaanayeen caqliga isku weydaarsanayn keligoodna ma ahayna dad badan baa markaa laga ordaayay laakiin adduunka sidiisa xariga marka la qabanayo qof baa qabto wadaanta mid baa shaqo waxay hormuud u noqdeen ummadii Soomaaliyeed ilaa ay gaaraan ummada Soomaaliyeed iyaa taa marka qof kaliya inuu qabiilka in karo oo qabiilka uu ka tago waa tahay aad baad u mahadsantahay Yasin oo kugu soo laabanaya nadiif qaran waan kaaga mahadcelinayaa runtii ka qaybgalkaaga haddana xaggaaga u jalaacdo waxaan jeclaan lahayn inaad wax nooga taabato waan ogsoonahay SYL qiimaha ay leedahay laakiin ahmed sidee ah ama intee la eg ay ummada Soomaaliyeed u leedahay SYL iyo 13kii dhalinyarada ahaa walaalkay Cabdirasaaq Suuley wariyeena aad u mahadsantahay horta waxaan u maleynayaa SYL inay tahay tusaalaha fiican ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku hana qaadeen
سئ دلكود أبد باديان وجميستان أي لب دريران إن مركان دب أجرل عنا صدق حيت ممكن اللي يرضى أها إن وحي أهاي اللي يرى يرير وأنا العكيسن أو بروفيسور أنا أهين ويرى يرير أو مركي صوب حي أو كن أبوه بأجري صدق صار صدق أنا مغلي إن وحى مرور بنجرب كود تاجنا وحي أهاين كان عصت هذه دتك أحيا ودنيج أها هويونك الصوماليات الذهب كودو يبناي مر والبابا وحي هايان أيجي خاص بالقصور ريحي أو القصور بشكريناي سدل كينو وقبحه جمستها تليانجا ما دام إسرائيل أي هاي قيبتي حريسي قيبتي كوفرات إيطاليان وجمستناي قبل كودنا لما إلو بكرة الله ما أون حريستو ما أنت نوحة هبون المية إذا لكو يصير دلنا إن عبد هنو ما سنتي بالقص هليه أيات كسور جدا waatay aad baad u mahadsantahay waxaan ogsoonahay caalamka xaliyay walba ama qaranka waxa uu soo shaqeeyo ama xurriyadda uu soo dagaalamo xaliyay walba caalamka ama qoomiyadda marka jirta ama dal walba jira oo ah road model waxay u sameeyaan qiimeyn gaar ah waxay u sameeyaan xus waxay u sameeyaan maalin loo macyimay aad bay u baabuunayaan ma isleedahay intii ay mudnaayeen SYL halgamayaashii qaranka iyo waliba xurriyadda soo dhiciyay intii ay mudnaayeen ma aysan hanan mana la siinin abaalkoodii ma isleedahay aniga ahaan horta taa waxaan ugu jawaabi lahaa maadaama SYL horta loo sameeyay daalada taalada daljirka daasoon oo 13kii halgamaa loogu maamusay ay jirto taalada daljirka daasoon ee gobolka Banaadir ku taala haddana ay jirto maalin loo asteeyay mar walba 15ka May lagu xuso taariikhdii dhalinyarada Soomaalida ay soo halgantay maanta dhalinyarada shalay hormuudka soo eedna kuwa maantana ay hormuud soo noqonayaan sanad walbana la xuso lama ogaado falaawar ama ubaxyo loo dhigo taalada SYL ee maanta quruxda badan ee SYL ku sawiran tahay ee gobolka Banaadir oo nala tusan aan aad ugu faraxsanahay hase ahaatee way jiraan munaasabke iyo sida aad ka sheegaysaan in xoogaa laakiin waddanku maadaama uu 25 sano oo burbursanaa 26 sano oo burbursanaa inta uu burburka ku jirayna waad ogtahay iska daa wax kaleentee iyo in dhibaato fara badan dalka ay soo gaartay laakiin haddana ayadoo dhibaatadu ay jirto haddana waxa la helayay waqti lagu xuso SYL maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL 15ka May laakiin xusuusnaada 25 sano ama 24 sano inta dawladda hadda rasmiga ay ka ahayd ay noo curatay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayay 2012kii inta koreysana madaxdu waxay ahaayeen ku meel gaar dagaalo sokeeye ayay dhacayay laakiin maanta aad baa loo weyneeyaa SYL weyn nagu weyn tahay waana waajibna saaran in aan mar walba xusno oo jiilka saddexaad iyo kaysa dhil doonaan ogaadaan dhalinyarada SYL waa tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadeel waxaad nagala socotaan TV-ga caalamiga ah ee kalsan xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London waxaan u dabaaldegaynaa maanta isla mar ahaantaasna aanu doonaynaa inaanu halkan ku falanqeyno inagoo maaragtay runtiyaasi bulsho iyo nadiif qaran iyo anigaba runtii maalinta loo asteeyey oo isla mar ahaantaas lagu weyneynayo 13kii dhalinyarada ahaa SYL cid walba doonaysa inay nagala qayb qaadato runtii telefoonka hortiina idinkaga muuqda shaashada waad naga soo wici kartaan isla mar ahaantaasna wixii hambalyo ah iyo maaragtay ka qaybgal kina waa idin furanta aad baad u mahadsantihiin yaasin runtii markii la joogo xaaladda noocaan kala waxaad moodaa ama waqtiyadu isku soo beegmaan qof walba oo maaragtay markaas aadana waxbuu isweydiiyaa waxyaabaha haatan la joogo haddaanu nahay reer UK aanu isweydiinaynaa waxaa ka mid ah sanadihii lasoo dhaafay dabcan waa la xusi jiray oo maaragtay SYL xafladeeda 15ka loo asteeyey xilligii waliba ay ku soo adwaal sameyn jiray sanadkan maxaa arrintaas ayada dib u dhigay oo maaragtay aan loo xusi maslada bismillaahi raxmaan wasalaatu wasalaam horta aad dib u dhigay waxay ku soo aaday ayada ummadda soomaaliyeed ama madaxweynaha ama dowladda soomaaliya ugu ibitaanay dalka ingiriiska oo xaflada aad u tiro badan maaragtay oo xafladii lagu soo dhaweynayay madaxweynaha iyo wafdigiisa maaragtay halkan abaabulkeeda lagu jiray oo isla bishan kale arrinteed ayadan saad ka dowrayso oo hadda ninka ugu dambeeyay oo maanta baxay maaragtay sida maaragtay maamul goboleedka Jubbaland oo kale maanta oo maaragtay ka safray dalka ka tagay yani qaarkoodna wali wali ay joogaan yani waxaa fahmaysaa mowduuca maanta London lagu qaban lahaa farxadda looga qayb qaadan lahaa in ay dhex gashay soo dhaweyntii madaxda qaranka maarata oo soomaaliyeed oo ama maamul goboleedii soo dhaweyntooda ay gashay laakiin weli
يعني واحد هذا اللي جت جاي ما هو اللي جرى يا إلا سمعنا وضرب أنا بكون تشتي وأنا لقمت دونا بينا إذا أضياش وأوين وما أرتقنا بقرتي أضياش طبعا كي قبل يا وينك أرانك شكو يمان دونا وهاو المعل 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 ما كمدة اللي وحش دونا أيوة ما أنت أجرت دبعت أبارو أجرت وهذا بعد كم رئيسه حفل دي بعد جاي إلى العلي قاركود بحي ذاك إنجليزي وبحشي أو أيوة ويرى أنا بعد أنا المرتقى هذا يقول بحفل دي شيء إدوا لكل ما لكل مو ويرى سيد كل يعني ما قرك معنا وياي ومات وايقول خارج كلاسك أوريجين الجوجي وأباري الدكتور لو هذه ودريني سمعت معنا حتى إس إن سي وقولوا كل كده قال مس يسوي لو هو مش خيناه لو هو أور هاي المرت أيوة كأنا قاضي إسوي سي ولا شقيته هذا مرت أي حد حلقة مركز إس إن سي أد أو تاجر سنة أما يو قلت برامج كي أدك سنة إسوي إل يكون ده قال مس مركز فرح داس مركز هذا الصومالي وكده عادي مقدشنا هذا ساتر كورهيسو بدعوينيه يدولدي يكل حفل قارة وعشاء أو قطبة نقول اسمه بنام بعد جد صعب أنا ولا اسمه وحنا جينا تاسعت إن إنا بكون نقطه هاي بدك ما أنت كل بإذن الله الكريم لكن إسرائيل وحي منيات بدك أسوي هالجمل لمسين ثالثا لسين راح كم ده بدك الشريبة ما كان حرية دي لقاتي لأن يكي عن قادن حرية دي أو إسرائيل أي هاي مارت ما إنه جان كي دلكا أي أود لوري جان حكم كي بروتريانيك كله يا أود لوريجي أيجي على الدوكي، وعند الدرجة مش أكبر لو تلا درك ما تكل تاجن، محل نيك سهل جمي، وعند أبنا أنا سلام ديك لوضو، أو على الوس أورشي، إني إنما إسبارو نكتن، قال حي قمارت قال كمفرت، أو مرك لو أرك حديك تمارت أسوأ إل أنا مل لو أرك إن لوضو، حتى نيك مارت جيت جيس كها، إني نضاف نضاف العكس على أقدبت. هاو قلت اسوء هاو قلت وضمنها وضمنها معنا مركا جرتي ويقولتي حد وحنا كلا قبيل بارت انا غير كلا دري الا حد انا ما قولوا نفتي هذا رغم اني واحد مكان يعني واحد جدا ان حوغا احيانا يكون هذا يعني ان هي معنا معانين واكرتي وحكمين وكله ان واحد قال كمل ان انا اسوء ولا بس تجي ولا او تاريخ دي يوم حكوا جريتانكي يا هلقنكي هلقنكي ما انت اسمي ابي هو يكسمرين إن ما أنت واحد جرما أو كده أو كده جاي مودرن مارت 2017 أنت لوجو خوبة تاسو حد دري ميسا يعني دت كه وجان كمان أنت نوع مركا أرجس إسقى إن قارك مدى إن ما لحد ما مل جوال جديدة أي كده واقعي أي كده واقعي واقعتي أنا هي بدي ماي لكن إذا عنا بقول واحد ده لو خرنا معه والله إذا عادي يقود لنا جديد وهو بسايد بس كسكجر واقعتي وأنا جيني إنه كتوا وكانوا ويراس أنا ولا ليس يهل كيسين سهل مامن ميك كرسي كمان توقف ليه شو تدري إلا إكرامه تاسو حد تاسو وطلع وانا مو إنه قف كستوسي وحق من عارف إنه كل من وديك كتا إنه كل من وديك كتا إيه كسوف كتا وديك كتا لكن إلهي ما حكر جينا يا حق إلى هاي الله سيو مد الله بعد دب بدن أضيالك ووالي سالجمي يا ولدك ما تجوكو إلا هي حدة من مدحة ونكس إنه سود ويا اللي إيه كبير مجرو إنه أسرع مو قصبة مويل واضح إن إن دتك أنا كحسوس إنه ما إنه حتى كنا قانو أو هذا إنه هاي ريو كي وحكم إذا عبد القادر على البولايو صح aan hadalada aan qayb ka mid ah runtii aan waxaan oran karaa waa wax jira laakiin aan wadciiga iyo sida ay markaas xaaladu tahay ay ku timay aan hadii ay dhacday 13kii hore aan in taariikhdoodii iyo halgankoodii iyo horumarkii ee dalka la rabeen inuu sida uu ku dhamaaday aan wadankiina marxalada aad u baabsan iyo dhibaatooyin markaas aad dareemi karto oo soo maray aan محلو واي دلنيرا كرو أيجو مارتي قنتي كو حرتو أو دلك بتبادي أو دتك بتبادي أو تكنولوجيا دو عصبي سياسة دو عصبي أو مسكح معناها إيو يعني أنا عادي في الله هني وكو حاجة دلك حاجة رنك بتاع وحكي أنا كل شيء هذا يوكي نجوجنا يوكي شن ما من قبلات ومن حويني رسعة الجمهورية ده فدرالك يعتمد واجبت من كستك القبيل كي أقول بشيء يا عرسيدا يا أردا يعني فاهمك وكتب شيء أردا و سجيني و مغرفون كسر تانية و هي المامين دركا ميغا انجوغنو هادي غرتان هافردي من هويني اي لو غادي يكوكا ينات و الوكا اي غادي انا غادي هايلي نقول بابر صنع هايلي من هويني اللي هي هويني اللي هي هادي انكا نحكالو hadii ay dhacday tii qaranka ee weynayd ee dawladdi federaalka ah oo hoggaaminayay maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha dalka soomaaliya inay dhacday aan welina waqti ay haystaan
aan hadii ay ku timaado arin family ama arin qoys ama iswareysi hoose ama bandhigyada qaar oo kale aan maxaa diiday madaxdu inay shirarka noocaas oo kale ay qabtaan oo qolo walba ay taageerahoodi iyo macnaha aragtida noocaas waa sidee baad leedahay arintan waxa la tahay waxa loo baahnaa bacdamaha ay mas'uul Soomaaliyeed wada yihiin ama gobolka ahaado ama madaxweynaha dalka qaranka Soomaaliya ahaado ama ku imaamulka gobolka dowladeedka ahaadeen nin walba umada Soomaaliyeed mathalaya Soomaalka tagi mayso federaalka sa ku jira ama federaalka sa toos ama toos ila wuxuu toosaa bismillaah al-kariim marka qofka codka shacabka Iiraan federaalka kan arna noocaas ah ee la wada qaadanaya laakiin hadda barnaamijka socdaahay waxa way bacdan la kala tagi xog la isdilay oo umada soo isdishay oo hal meel magaalada ifaysay magaalooyinka in la ifiyay oo xukunka hoos loo dadajiyay oo wanaag ku jiraan waay laakiin waxaan jeclaa aniga meesha ka dhigeen xaflado oo lacag kharis lagu bixiyo oo lagu ijaaray inay conference qabtaan waa gartay conference yaani shanta madaxweyne oo kale madaxweyne dhaaf qaranka shanta madaxweyne kale inay shir conference qabtaan hol weyn isku yimaad dadkooda isku keensan haddana mar labaad waa gartay hadna problem oo ayaga nin walba oo dadkiisa qanciyo habeenkaas meesha lama soo wada geli karin waa gartay meel yar ay koobanay marka waxaad leedahay calankan hadda garabka kugu suran ee xidigta ahay tilmaamaya circle-ka lagu wada jiray dadka ka wada dhaxeeya ha lagu wada qaybsado ha la isku sharfo ha lagu wada hadlo ha la isugu yimaado ha lagu wada xafladeysto ha lagu wada damaashaado taas aan aaminsanahay aad baad umahadsantaa kugu soo laabanaya Yaasin nadiifo runtii waxaan ogsoonahay haweenka Soomaalida inay laf dhabar u yihiin hadday tahay dhaqaalaha hadday tahay caawinta abaaraha hadday tahay campaign gareynta siyaasadaha walow aysan qooto yacni markaasi ay ku qanacsan yihiin aysan ku lahayn ama ay ilaa hadda ay ku jiraan waxaan ku naqaanaa haweenku inay hormood u yihiin oo wixii aysan qayb ka ahayn aanu ka dareenno inay habacsanaana ku jirto adigu maadaama aad ka mid tahay haweenka runtii aadka ugu cadcad xagga siyaasadda iyo horumarinta iyo boorinta weliba sidoo kalena soo dhaweeyay madaxda maxaa idinkaga qorsheysan sanadkan inaad maaragtay aad arrimaha nabadda iyo maxaan ku irahday dowladda cusub iyo dabaaldega 15-ka Mayo hadda Yaasin siduu sheegay idin dhiman tahay inaad kaga qayb gashaan ama aad organize garaysaan cabdirsaaq aad u mahadsan tahay annagu hadda markaan ka hadalno horta SYL waa lama huraanka ummadda Soomaaliyeed ee walba joogto haddii aan ka hadalno dhankan kale arrimihii uu ka dhawaajiyay walaalkay Yaasin horta suu sheego waa sax in maxay ahayd meel walbaba si hoose loo soo dhiso ee kor u soo kacdo maadaama xoogaa yaro burbur oo waddanka ka dhacay haddana loo baahan yahay gobol walba tuulo walba degmo walba ay hesho nolol oo meel walbaba horumar laga sameeyo marka aniga saa ila tahay SYL-na waa indhihi ummadda Soomaaliyeed waa xaqa marka laga hadlayana waa dad soo halgamay oo maanta gumaystay Talyaaniga nagu xoreeyay hawadan aan ku naaloonayno iyo farxaddan aan haysanana dadku soo halgamay 13-ka SYL iyo inta caawisay oo haweenka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin ayay horta ahayd maantana taan u baahanahay waxay tahay maadaama maamul goboleed walba uu leeyahay madaxweyne in soo walaalka Yaasin bulsho ka dhawaajiyay in shanta maamul goboleed madaxweynayaashoodii ay ummadooda isu wada keenaan ilaa isla anaga leenahay hal Soomaaliyaan nahay meel aan kala aadeynna ma lahan in hal meel soo walaalkay ka dhawaajiyay inta la isugu yimaado dowlad goboleedyadii iyo shacabkii aan hal habeen farxaddii la wada qaato maadaama tii madaxweynihii dowladda federaalka ah la wada qaatay gacmihii la soo wada qabsaday in maamul goboleedyaduna ay un saas camal gacmaha isu wada qabsadaan shacabkoodana ay u noqdaan kuwo u wada siman horumarka meel walba ka socdana anaguna aan taageerno hadday ay ka socoto cadaado hadday ka socoto dhowsamareeb hadday ka socoto Kismaayo Garowe Boosaaso Baydhabo Marko Hiiraan Jowhar inaan wada taageerno sababtoo kulli waa dhul Soomaaliyeed cidaga celin karta ma lahan meel walbaan ku noolaan karnaa markaan dhahno koonfurta Soomaaliya especially oo shanta maamul goboleed hadda ay ka dhisan tahay marka waxaan leeyahay horumarkaas iyo nabadaasna waa horta waa guul la gaaray midda hadda waa Yaasin ka dhawaajiyayna waa la gaari doonaa iyadana dib u heshiis intuna way imaan doontaa si federaalkaba looga tago oo ummadda Soomaaliyeed ee halka aheyday isu diirnaxaysay
كالينا دخروح بدن يعرقتي أدون أكسنو إم بدن وبلشين سوماليات كمدة يكون عن عيات كقول شيء داود يالولي وحن برتن كوجشنا برنامج كي بلشة داود سيدا توس كادو قال شعوتين تي في عالمي جاه كالسن حرمت الدهاء مجال ده لندن وحن جلالها في سمي خان كرنتي مركانة نقول باخو إنه نوسو دايو كليب كمدة كليب يدي مركاسي madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya 15kii May mar uu Muqdisho joogay oo ku soo oo kaga hadlayay dabaaldegii iyo qiimeyntii iyo maxaan ku raadahay 13kii SYL oo waqti xaadirkan la joogo inagu aanu u dabaaldegayno oo reasonkaas aan halkan u fadhino oo isaguna runtii qayb ka ahaa 15kii khudbadna uu ka jeediyay inaanu halkan ku soo macnaha hadduu Ilaahay raado aan kasoo gudbino insha Allah sidoo kale waxaan u yeeraya insha Allah wariyeena magaalada Muqdisho Faadumo Sheekh عبد الله إن شاء الله. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ugu hambalyeeyay munaasabada 15ka May oo lagu maamuusay 74 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ururkii gobolnimadoonka ee la magac baxay SWL madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu ku maray wadada u dhaxaysa madaxtooyada Soomaaliya iyo taalada SWL ayaa ugu dambeyntii waxa uu u bax dhigay taalada SWL oo lagu magac daray ururkii gobolnimadoonka Soomaaliya ururkii dhalinyarada aasaaskii oo laga joogo 74 sano maanta waa runtii maalin weyn aasaaskaas oo runtii idibada u dhigay ee midnimada Soomaaliyeed iyo qarnimada Soomaaliya iyo xorriyadda Soomaaliyeed oo ahaa SYL SYL waxa weeye ururkii siyaasadeed ee soo dedejiyay Soomaaliya ka dhigay wadamadii ugu horeeyay xorriyadda ka qaatay wadamadii gumeysiga waxay ahaayeen ama ay ku gaareen ee halgankaas inay Soomaali mideeyaan oo ay walaalayaan ay ku keenaan qaranimo ay uga fogaadaan qabiilka iyo qabyaalada runtii arintaasi iyo halgankaasi ummada Soomaalida waxay ku soo caana waxay caana ku heshay ama ku barwaaqay ku jirtay muddo 30 sano ah oo aan caalamka aan ka ahayn wadamada runtii ugu furfurcoon khaasatan Afrika taasi ay maxaan ku raahdaa ururkaas SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xurriyadda waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaahay yiraahdo maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil waxay ka tageen xaqjir diineed waxay u soo bambaxeen ama bannaanka u soo dhigeen wadannimo wax la yiraahdo iyo patriotism taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ixtiraafsan yahay maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ummada Soomaaliyeedna waa u hambalyeenayaa waxaan leeyahay hambalyo maxaan ku raahdaa ururkii SYL-ka hawshii ay qabteen Allah naxariistii jannadii siiyo 13kii dhalinyaro hawshii ay soo qabteen annagana insha Allah waa ku dayareynaa hadduu Ilaahay yiraahdo 1943 ayaa la aasaasay ururkii gobolnimadoonka oo markii hore loo oran jiray SYC balse markii dambe loo bixiyay SYL waxaana si weyn maanta looga dareemay maamulka munaasabadaasi magaalada Muqdisho hase ahaatee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa weli waxay sheeganayaan inuu dalka gudihiisa ku haystaan tacadiyo iyo shaqo la'aan Faadumo Sheekh Cabdulla wariyaha noo soo gudbiyay aqbaarta aadka u qurux badanna iyo weliba madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo runtii eraya waxa ku ool u ah
ومدى الصومالي سلام رحان تاسنا وكو أستيني كنو وينيني شسدح التوانكي دالين رضا أها يوليبا نشاني التوانكي مي وقود بديه سيميد كميد وكو سوقاتي ياسين أدي أدباد ما حسن تاي ياسين حلقة أسوائي لأي جرتي حلقة قميسي للدقال ماي حلقة لحدين دور سنة باك سوري كتي انتا دبادات دالين رضي دالتي كويسي دالين باما تخانقار والله سعوتها قابنو عيا عيان وغدا دعين كرنا oo looga wacyi gelin kara in dalkan Soomaaliya oo san ku iimaanin baashaal iyo peace and cake wax la yiraahdo maartay oo san ku iimaanin oo ku yimaaday rag dhigood iyo naftood iyo maalkood iyo wax la midka ah loona baraa in qab casriyeysan markaas ama system school ha noqoto ama wacyi gelin ha noqoto qiimihii ay lahayn 13kii SYL ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee u soo halgamay naftood iyo maalkood ku waayay dhalinyarada hadda cusub sidaan u barnaa dhalinyarada cusub horta aad ilaahay ma hadisa waxbarashadu aad iyo aad u tahay laakiin waxa naga horreeyay hoggaaminaya dhalinyaradii ehelkii waaweynaa oo weli ilmi qabiilku abuuray oo dhahayo reer hebel is our enemy ama cadowgeena waa cadowgeena waa kan cadowgeena cadowgeena waa waxa dareemaysa hadda macnaheedu galka qaranka noo timid anaga maanta waddanka anaga aan joogno dhalinyaradeena qaarkood jidka midii lagu dilayaa dareemaysa oo wax noo baran isagoo kanu aaday midii qaar lagu dilayaa qaar xabsiidii ku jiraan markaas anaga halkaan joognay oo wax inaan barnaan u malaynayno ama inaan way aragnahay aan iska dhigin xataa odaynima xataa ayaa isku dayimeen inaan raadino sida unit u samayn lahayn waxa ka dareemaysa hadda shanta maamul goboleed shan xaflad ay dhigteen xaflad kasta maamul goboleed kale waa joogay oo hadda kama maqneyn oo hadda yacni wax sira oo faamil qoys gooni u ah oo ninka kale oo madaxweynaha ku hadlaa ma jirin afarta shanta maamul buu tagay waxaad dareemaysaa shantoodaba soomaaliya idil baa joogtay oo nina ka maqneyn shanti soomaalida hore xataa qooni klinika shanaadaa joogay nft baa joogtay jabuuti aa joogay soomaali lama kala maqneyn oo nin walba yani jecel inuu arka madaxda soomaaliyeed iyo waxay sheegayaan inay dhegeystaan taas waxaad dareemaysaa marka dadkii madaxda ahaaye ka maqan tahay intay dhiibahayn war dhulgeeda bacdiga edbin marka waxaa leedahay dadkii madaxday ka maqan tahay laakiin dhalinyaradu waa caafimaad laakiin madaxda waxay u tusaysaa inay dadka ay dadka islahayn waa gartay waxaan rajaynaynaa dadkii midka aniga waxaan ula baxay oo ama hor loola bixiyay ama dadka hore dadku uga dhegeystay waxaan anaga idan hoggaankeena maanta waddanka ama gobolada ha joogaano ama gobolka dhexe ama maamul goboleedka dhexe ahaado anuga iyaga ilaa xorriyadda soo qaadanay ilaa 1991 ilaa hadda dadka maanta hoggaanka hayo waa dad indha leh oo indha lahayn indhay leeyihiin inana ma laha waa dad dhegale oo dhega lahayn risika maxay tahay dadka aqoonta lahaa inay u yeertaan waa diideen waxay isla kusoo kaa riixa nin kastoo madaxa meel yimaada dadka korri wada daadina ma dhaha ayaa ku fiicnaa ninkaa fiicnaa wax qabta ma fiirinayo maxaad dareemaa marka yacni maaha marka weli maaha soomaalinimo ma taalo wele yani jeclaysi ma wele waa gartay macnaa haddii aadna soomaalinimo ninkii wanaag qabtay in la bedelo maaha saan dareemaan ka hadlaan dareenkaygan ka hadlaa dareenka maa dareen aniga cid u duraya maaha waxaad dareemaysaa nin kasto oo xil loo dhiibo wuxuu kicinayaa inta meesha joogta waa mahadsan tahay si aan u bayaanino dhacdadii hadda ugu dambeysay oo arrintan hadda aad ka hadlayso qodobkan qusaysay maxay ahayd waxaa kale kaasmay goli wasiirada kala ture wasiir shaqeeyey ama tale ciidan u shaqeeyey inan tale cusub kale ku bedela ma fiicno runtii aad baad u mahadsan tahay barnaamijkani dabcan waxaanu kaga hadlaynay celebrationkii dabaaldegii maxaan ku idhaahday qiimihii SYL-ka maxaan ku idhaahday marmarka qaarna saad sheegtay si lagu helo isbedelkii hore ee SYL mid lamida ama ka wanaagsan marmarka qaar tusaalehu halkuu doonuu nala geli karaa waxaa jira hadda inagoo aanu soo ogsoonahay markii ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan qof walba inuu asagu noolaado sharaf ku noolaado gurigiisa caruurtiisa xaaskiisa wuxuusu u hagaajinaya u wanaajinaya markii uu banaanka reerkiisa uga soo baxo fadhi kudarada yimaado ama golaha shaqada yimaado ama banaanka yimaado ama siyaasadda uu galana marmarka qaar waxaanu aragnaa inuu danti guud maxaan ku idhahdaa markaas taale xoogaa aada u moodo inuu gacan bidxaayo arrintaas ayadaa waxyaabaha ka dhashaana oo danta guud ahna waxay marmarka qaar effecti garanaysaa dantaadii adiga gaarka ahayd oo nolosha ahayde matalan haddaad adigu dalka soomaaliya oo kale aad wax dhibaal u geysato qarankiisii jiritaankiisii adigu waad ku dhex nooshahay caruurtaadii adigii noloshaadii degaankaagi bay effecti garanaysaa dadku inta badan marka ayagu ma ogsoona dad badan oo ogna way jiraan
waxyaabaha jeclaan leh adigu waa siyaasiyiintu inay u gudbaan oo heerka maanta ay taageen ay ugu gudbaan maxaa kamid ah ayagoo markaas weynaynaya aad nooga faa'iidaysanaysaan waxaa kamid ah dhalinyarada maanta dalka waxbarashada dhamaysay inuu kala fadli yeelo aqoontooda aqoontooda inuu fadli yeelo qaaliyanka sababta maxay tahay waxay dhiirigelinaysaa waxbarashada cilmigana wuxuu wax kaa baabi'inaya qabiilka qabiilna wax taraynin waxaan rabaa inuu hata ninka mas-uulka ah inuu dareemo maxaa kamid ah nabi maxamed caleyhi salatu wasalaam isagoo nin yar ahaa ayaa maxamed amiin iyo maxamed saadiq la lahaa maalintii uu arbaciin qaado risaale ilaahay usoo dhiibana maxamedkii waa la iyo maxamedkii maarata muxuu ahaa majnuunka iyo maxamed iyo magacyo kale u bixiy magacyo kale loo baxshay oo wanaaggii waa laga taray waa dareenka yacni jiraan kaga hadla waxaad qabiil wax taray waxa markaa lahaana waa qoyska uu ka dhashay oo maka la degana waxaad dareemaysaa oo kale haddii walaalnimo jirto nabi yuusuf walaalihiisay yeeleen cilmi ku si aabo nooga jeclaada darteed waxaa loo baahan yahay marka nin walbaba horta in adduunyada uu ka tegaayo laba qodqori ugaa inuu ogaado waddankan wuxuu u baahan yahay dhallinyaro boqol qofooda iyo mas-uuliyiin boqol qofooda oo alla aaminta ee ka arso ka arso haddii shekal ku socoto meel lama gaarayno waxaad dareemaysaa marka waa ninkii shaqeeya nooco doona ahaad inuu qabiilkoo doona u dhashay inuu qusaysa aniga laakiin inta aniga aan madax naqan ama inta mas-uuliyada xilkaas la ii diibin ninkaa dhallinyarada oo iga horreeyey wanaag qabto waana ku qiimeeya dad inaa ceeriyo oo aan banaanka dhigo cadow u dhiiba haddana ilaa cadow aan la dagaalama haleya soma cadow usii dhiiba soma cadowyuhu marka kaalmayna sirtii uu la tegaa marka daan ceeriyo aniga asaga miiro kale u duuga maxaa yaa calool xumo inuu suwax qabtaa la cunay laakiin waxa qaban in lala xisaabtamo ee laga qaado ee weli la abaal mariyo ee la maxkama saaro wanaag baa imaan lahaa marka waxaan aaminsana dhallinyarada soomaaliyeed waa u ambalyeynayaa nina idinma maqna idinkaa isku maqna dhallinyara isku taga soomaaliya meeshaa joogtaan aqoon gurub gurub aqoon isku samaysta qabiyaal wax idin tari mayso haddaa qabiyaal run ka tahay waddanka hadda aan wada joogno waa soo wada cararna noocu doonaan ahaano adunna awood jiraan ka hadla marka waxaan rajaynayaa dadka xerooyin qaxootiga ku jiro ama la leeyahay waa xero dad baa ku haystee ha laga celsho aad baa mahadsantaa nadiifo aan kugu soo laabto markaanu joogno xafladaha quruxda badan leh ee heesaha caalamiga ah ee markaasi ku astaysan maaragtay qaranka soomaaliya oo ay kamid tahay heystan ahayd soomaaliyay toosoo isku tiirsada hadba kiina taag daran taageera weligiin dadkoo dhani waxay noqdaan emotional halkaa qalbigaabay gacmaha saaraan xaaladu qaar baa xitaa ilinika imaataa qaar baa min zaman soo xasuusto hadda ninkaan oo kale hadduu ka qayb galo isaga iyo maaragtay boolay iyo rag lamidka hadday waxyaabahaas kale arkaan waa emotionaly noqdaan iyo kuwa badan oo aan ognahay maadaama dareenka nuucaasa dadkii uu ku jiro soomaalinimadu ku weyn tahay oo markii heystii qarankii iyo qarannimadii iyo wanaaggii iyo waxay ahayd iyo hadba kiina taag daran taageera weligiina yacni dadku ay maqlaan emotional noqonayaan markay guryaha usoo laabtaan arrimaha qabyaaladda iyo iska dabawareega iyo xoogaa arrintaas maxaa dhaliya bay kula tahay adigu siyaasa uga gudbi karnaa annagu waxaanu doonayna inaan wax wanaajino barnaamijka anuna waa barnaamij aanu ugu talagalnay wacyigelinta bulshada iyo sidoo kaleba inaan weyneyno oo aanu maanta halkan ku dabaaldegno barnaamijka s y l oo ahayd micnaha 13-kii dhallinyaradahaad iyo 15-kii s y l walow maanta 17 ay tahay taariikhdu hase ahaatee 15-ka ayaan u dabaaldegaynaa maxaad is leedahay marka walaalkay cabdirasaaq suuley horta aada umahadsan tahay arrintaas haddii aan wax ka idhaahdo horta wax isnacab iyo wax qabiil isku ciirsanaa horta anugu ma arkay taa waxaa ku cadaynaysaa 5 madaxweyne ee dowlad goboleedyada ay imaatay mid walba waa taagnaa cid qab intaan aqaanana kulli waa wada joogna soo yaasin bulsha ka dhawaajiyay kulligeen waa wada joognay wax badsi iyo siyaasada laysku xorxoraa maahane horta dad isnacab ma jiro wax qabiil isku ciirsanayana ma jiro waxay naga tahay qof walba hayi bal adugu bal meeshaas hel yaqaykan ka cirirso iyo micnihii kan ha u ogolaanina adugu hel iyo bisaa lagu jira maahane horta qabyaaladu waa dhammaatay taana waxaa ku cadaynaysa 5 maamul goboleed xaflad walbo la dhigaayo kulli waa laisla wada joogay soomaalida london ku nool iyo gobolada kuwa ka yimi iyo kuwa dibadaha ka yimi waxay wada ahaayeen magacii soomaaliyeed nadiif aan kaa dhexgalo nadiif qaran aan kaa dhexgalo aad baad umahadsan tahay saad sheegtay runtii waa run laakiin sidoo kalena waxaan arkaynay in madaxdu way badnaayeen
ayagoo saas ah ay haddana group group kala ahaayeen oo labada ay si gaar ah macnaha ma fahmaysa marka soo aragtida dadku mar marka qaar lama dhigi karo ayada laftirkeeda wali waxba meesha ku jira Jubaland iyo Puntland dhinac bay ahayd oo isu tageen Galmudug iyo maxan ku raaday Hirshabeelle waad ogeyd oo ayagana macnaha ma fahmaysa marka wali waxba jira haba yaraade soo lama oran karo أني حفلة جوبلان وجوبي حفلة جوبلان وحلا سوء عسمي شنطة دولة قبلات وسير إيه اللي بانك صعدة كفر قلب هذا سوء عسمي قلب مدو قال سوء عسمي إن بنت لعنة سوء عسمي وحلا سوء عسمي هير شبيلة كل والله نما إن سدوا كلا قلب مدو والله نما إن ما مل قبلة ذي كم مرنين إن هير شبيلة وسدوا كلا معناه جاي مدحوين ياش هذا بصو متك وجالس كوه لا ليش واسو في السنة وهرن مدحوين هير شبيلة أنا حفلة قلب مدو وافدي مدحوين هي قلب مدو لو وافدي حفلة هير شبيلة مركا إن حل جاس كان كورن أيضا موتلان جبلان مو شو كيسون جبلان مو أصلا جوجين عبد الله قاسم مو أصلا جوجين أحمد منو بحب الدي سي مو أصلا فدين أنا كنا واحد جوجي ياسي بروش أنا واحد جوجي واقرته مركو حالقي يا مدحوين ياش وين العسومي لكن جاني سي وين واقرته مركو شن تم مدحوين يال كل الشعب كل جوجي وشعب كيسون ماليد من البقد بدي سحي سين إنه ربنا وأنا والله واسح واسح مركو أنا جا وحيلتها وح قبيل اللي راد أنت وكرنا معطي لكن السياسة على كل برسنا ها جرى جرى أكو فول يقي كرب يصير ما هني أنا جا بروش أنا قاعد ما سيسنا ولكن هناك اشخاص يمكن ان يكون هناك اشخاص يمكن ان يكون قبيل كنت بيا معنا إنك واسود أنا وانو هذا سعنا مركز هدي دي لدو رنتي آد بي أفي عند هاي سعلاش هو قول بان سلينا هاي مارت إن شاء الله داو ديال ولي وا برنامج كي بلوشدا إيو مارت ولي با شاني تومان كي مي وانو او تلقلي نينا نو دبال دك وسمعنو يو فانتاسيو ولي با انو كوي نينو سدحي تومان كي دالني رضا هاي ايو نوتي نفتو دي نولوشو دي مالكو دي يو معنها كوي اي سيدي قرنمada Soomaaliya dadnimada Soomaaliya ay uga bixin lahaayeen maxan ku raadahay gumeysiga isla mar ahaantaasina ay ku guuleysteen aan waxaan doonayaa runtii aan kuma koobna 13 kaliya dadka is waa lagu tilmaamo dhalinyaro bay ahaayeen dhaqaalaha waalid baa ka dabooday biyaha waalid baa ka dabooday aan ki dhaawacmo waalid baa macnaha iyo Soomaali baa daweynaysay ki dhinto isla markaasba waxa waaye dad baa aasanayay aan dadaalku kaambeynku ma yareen aan dad aad u fara badan oo maxan ku raahday ayaga laftirkoodu mudan in madasha tan laga sheego oo aan dabaaldegan aanu ku qiimeyno ka mid yihiin aan siyaasiin markaasi macnaha markaasi aan awoodoodii siyaasadeed iyo taalantigoodii leh laakiin ah dad macnaha markaasi gumeysi ku jiro aan waxba ahayn aan sidoo kale hooyooyin qiimo badan oo ayaguna aan markaasi guntiga dhiisho waxdeenay aan dhalinyaradaasi socodsiyaan aan xafiisyadii iyo maxan ku raahday xarumihii hadda aad ka dhawaajiso oo aan sida sirta ah waliba iyadoo pressure aad u weyn oo saarnaayo sirtoodii iyo nidaamkoodii iyo barnaamijkii wateen ay u egtahay dadka qaar inay fashilinayeen ay ka daba hadlayeen haddana waa kan guushaan keenay marka SYL iyo dhalinyarada waxaanu leenahay aan way jiraan in sha Allah taariikhdoodu way jiri doonaan waligoodna in sha Allah haduu Ilaahay raado qalbigeena kama bixi doonto wanaaga iyo horumarka iyo naftoodeena horeen maxay leh hadaysan ayaguna horan lahayn maanta inagu qaran ma sheeganeen inagu qoomiyad maana sheeganeen anagu gumeysi ku jirna oo dalkeena iyo dadkeena iyo yacni sida taariikhda lagu jiro dadkeena lagu gudbo iyada lagu gudbo oo dhulkeenta lagaga gudbo ayay dadkaasi cadiifad wanaagsan iyo soomaalinimo iyo weliba naftoodu hureen waxaanu leenahay marka taariikhda runtii Israel kuma soo koobi karno halkan waa taariikh qiimo badan waa taariikh qof walba soomaali ah runtii qalbigiisa ku qoran saddexda dhalinyarada iyo weliba kuwo badan oo markaasi isugu jira rag iyo dumarna aanu ku xasuusnaan doona insha Allah yaasin aan kugu soo laabto qeyr fara badan Allah ku siiyo bulsho aan kugu soo laabto waan ogsoonahay caalamka in ay ka jiraan siyaasadaadu waaweyn muruu barnaamijkeenna uusan wax siyaasada uusan shaqul ku lahayn oo ay tahay barnaamij wacyigelina iyo weliba xafladii iyo fantasyadii aana jecelnaa inay dadku nagala soo qayb galaan telefoonka shaashada uga qoran waxaan ognahay Gandhi wuxuu ka mid yahay geesigii India ee weliba la dagaalamay gumeysigii Ingiriiska waxaan ognahay siday u agaasimaan oo ay u qiimeeyaan oo ay taariikhdiisa iskuulada
dugsiyada hoose dhexe dugsiyada sare jaamacada meel walba ay u geeyaan sidoo kale waxaan ogsoonahay sawirkiisa saldhig walba oo boolis ah ee dalka inta ku jira inuu saaran yahay ninkaas isagaa aan waxaan kala ogsoonahay aan Mandela oo kale South Africa taariikhdu ku leeyahay dad badan oo noocaas ah tusaale aad u badan ama doonayna inaan waqti iska lumiyo ayaa dhowan aan ma isleedahay aan hadii 13kii SYL qiimaha ay lahaayeen la muujinayo ama macnaha marka loo hagaarbaxay sawiradooda oo frame ku jira ayaa meel walba oo xarumaha dowladda ah runtii lagu dhejin lahaa iyo xafiisyada madaxdu ay leedahay oo dhan bismi illahi irahmaani irahiim horta runtii frame-kii waxaas waxaa ka fiican horta ilmahoodii iyo ehelkoodii iyo ayaga in la xusaa qiimo badan sawir hadda waxna u buuxin maayo waxna u tari maayo laakiin sidaa aad sheegtay mahadma gandhi oo kale indiya kaliya mahayn waxma halgamahay xoriyadda Pakistan iyo kulli isku dareen indiya isku dhiijira Pakistan iyo Bangal dhasha kulli hal doon isku dhiijira marka yani ninkaas nin gooni u ahaa waxaan ka hadlayaa marka annaga 13-keen dhalinyarada horta aad aan uga baaliyanayaa dhalinyarada soomaalida oo dhan meel ay joogaan waxaan leenahay war waxna barta waxna ka barta ragga idiga horreeya taariikhdooda baara waxna ka barta mustaqbalka waddankan oo waa soo ifayaa ifkaas qayb ka qaata oo ciidamadii gala oo ciidan la'aan haddaad tahay waxba ma tihid ciidamadii gala oo caafimaadkii barta oo injineeriyadii barta oo maarata muxuuaha waxaan leeyay waxbarashada macalinimadii barta si aad macnaha jaahiliyadda ula dagaashaan haddaad jaahil tahay meel ma gaarisid marka waxaan aaminsanahay aniga maantan aan dowladda farmaajo aan leeyahay kolley wanaag bay bilaabeen in la dhaliilo iyo in la ammaan lama gaarin soomaalida waxaan leeyahay ammaanaysa oo ordaysan ha joojiso waxa u dhihin ka dhahaysan ha joojiso kuwa aan guli aan isan dhaliil lama gaarin ammaan lama gaarin lix bilood qofka ama ilaa hal sano waa in la sugaa waa kala guur laakiin waxaan kula talinayaa inay dhalinyaradu hoos ugu soo dhaqato oo dhalinyaradu waxbarashada qualityga tacliintana la adkeeyo midnimada waxbarashada dib loo soo celiso oo dugsiyada qasabka in caruur tahay soo celisan qeyr bay gaaraysaa waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim inay horta ay xusaan sida cabdiqaadir calboolaayo kale maanta iyo wixii kale oo isaga la mid ah waddanka joogo ama dibadda joogo in mushaar loo qoro dalkan ay joogaan baraf ku dhacay guri u yeelaan ay dejiyaan inta nin siyaasi guri dejinaya hotel dejinaya ku masuul filahayaan oo iskaga daafacayaan kursi aysan kugu reexin ama nin qabiil uga cabsanayaan nimankaas muwaadiniinta ah oo soo halgamay ama ciidan hal ahaadaano ama ahaadaano maarata maa aqoonyahan dibadda ku maqan ahaado oo dibadda wada jiro inay u yeeraan guryo dejiyaan talada ka qatar waa mahadsan tahay ma isleedahay in taariikhda 13-ka SYL lagu soo daro tacliinta dhalinyarada hadda soo koraysa iskoolada loogu dhigo dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare oo la baro 13-kaasi waxay ahaayeen waxay dalka usoo qabteen Ibrahim Newcol iyo George Washington iyo magacaas Amerika albaxan Boston Tea Party keena iyo ninka Ingiriiska hadda maarta maxaa waga dagaalka Peter Sare iyo Iron Lady iyo maarta Falcon maarta maaga Argentina maarta dhinac kale jabsatay iyo si loo sheegayo kale waa loo sheego oo iskoolada lagu dhigo buug taariikh aniga qori kara waa la qoraa waa sax nimanka gabayaayga ah iyo nimanka gabay ku dagaalamay iyo nimanka mas-uuliyiinta lahaa si Sayidka oo kale Axmed Guriyo oo kale si 13-ka leegada oo kale xataa Maxamed Siyaad Barre waxa weyn buu qabtay ina Maxamed Siyaad Barre inuu leeyahay dalka laga dhigay asan iskoolaad kale jabshay oo ilaa aad iskoolaadkii dowladda la degan yahay waxaad dareemaysaa Maxamed Siyaad Barre qof shakhsi u ahaa yani waxa waa tahay waa kugu soo laabanaya waqtiga aad iigu yar aad baad u mahadsantahay nadiifo adigu ka faa'iidaysanaya fursadan waqtigu aad noogu ciriiri ah xambalyada 13-kii SYL iyo 15-kii May maxaad uga gudbinaysaa tahniyad noocayad ummadda soomaaliyeed uga gudbinaysaa maxaase kula dardaarmaysaa horta waa mahadsantay walaalkay horta waxaan horta marka ugu horreysa islaamayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah mudane farmaajo ra'iisul wasaare qeyre gudoomiye jawaari xil dhibaanada wasiirada agaasimayaalka ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed nabadsugidda booliska meel walba ummadda soomaaliyeed ay joogto haweenka soomaaliyeed ee udub dhexaadka ah salaam qaaliya ayaan idiin soo dirayaa dhammaantiin meel walba daafaha dunida aad joogtaan waxaan kale oon baaq u dirayaa dowladda federaalka ah dowladda federaalka ah maanta waxaa loo baahan yahay dhalinyaradii soomaaliyeed ama kuwa yaryar ee aan waxbarashada helin ama kuwa waxbarashada helay in la caawino
إن لا تصا سيد واجي برسامات كي ده يرد وحلو قبجري بيجر أوبح كعنكة إن ده يرد سوماليات لبرو إن يدل كود الدفاع دان إن يدل كود كده هريبين إن يدل كود إيشن كتجين مرك الدولة ده فدر على كواح كو عصرينا ومدحوينا فرماجو وهرئي ومدحوينا هنا دلك سوماليا إن ده يرد سوماليات هو أقوم طلعنا وحأوبهنا حوق دلك سوماليات وحأوبهنا هاي إن أول بدل كي نأكل دفاع نون إذا ماذا أمسون أكمارنا marka waxaan ka codsanaynaa gabdhaha iyo wiilashaba in lagu beeriyo ciidamada si dalkeena u helo difaac adag xuduudadiisana ay waardiyeeyaan waa tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay aad waxaan ku soo gabagabeynayaa intan barnaamijkii runtii aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah kalsan barnaamijku waxa ay kala qayb qaadanayay Yasin Bulsho asagoo ah gudoomiye ku xigeenka golaha gurtida waddanka Ingiriiska gaar ahaan London iyo waliba Nadiifa Cali oo ku magac dheer Nadiifa Qaran oo aad wada garanaysaan oo ayaduna runtii ah gudoomiyaha haweenka UK labadiinaba waan idinkaga mahadcelinayaa runtii waqtiga aad noogu ciriiray labadiinaba waan kaga mahadcelinayaa runtii waqtiga aad nasiiseen iyo sida quruxdu badan leh maanta aad uga qayb qaadateen dabaaldegii 13-ka SYL ee 15 May oo maanta halkaan aan runtii ku qaada dhigayni taariikhdoodii barnaamijka waxaa runtii xagga farsamada gacan weyn iga siinay Cabdiftaax Shirwac waxaana idin la socodsiinaya anigoo ah Cabdirsaaq Suule Cali intaan barnaamijkan la mid ah dib ugu kulmayno aniga iyo asxaabtayda isku duuban waxaan idin kaga tagnaa sida iyo salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.